shacab aad u tiro badan oo ka soo barakacay dagaalada ka bilowday deegaanada gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi. Qoysaskan ayaa gaaraya ku dhawaad 500 qoys, waxayna siyaabooyin kala duwan ay uga soo baxeen deegaanada ay ka bilowdeen kacdoonka shacabka iyo abaabulka ciidan ee kuwa dowladda oo garabsanaya kuwa Galmudug. Qaar ka mid ah horjoogayaasha kaamka ay ku barakaceen dadkan ayaa sheegay tirada qoysaska halkaasi gaaray. ka soo barakacay ol jira awgiis oo qaar ka soo barakacay sinadhaqo iyo ceel dheere oo Al-Shabaab ka soo barakacay iyagoo awl abaaro haysay. Meeshan isugu yimid waxay u baahan yihiin barakacayaala ka yimid deegaano kala duwan oo sida uu sheegay guddoomiyaha kaamku ka yimid deegaanada sinadhaqo iyo ceel dheere oo runtii hadda aad dareemaysaan culaysyada ka jira. Dadka markii hore iyadoo abaaru jirtay oo culays abaareed uu jiray ayaa hadda colaadii cusbeed oo hadda socota ayaa ugu darsantay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa dhankiisa sheegay in dadkan ay u baahan yihiin in la caawiyo maadaama deegaanadooda ay ka socdaan howlgallo kala duwan. Maamulka xaafadda Dayax iyo maamulka kaamkan intabana waxaan ka rabnaa dadkaas soo barakacay noloshooda iyo baraarujintooda iyo hadday nadaafadii tahay wax laala wixii la gaaro, hadday tahay in suuliya loo sii sameeyo, hadday tahay fartii iyo qoraalkii iyo akhriskii in la sii baro, inaysan meeshii noqonin meel gacmaha la laabtay wax la sugee, qof walba karaamkiisa isku daro. Runtii meesha hadda waxyaaba badan oo idhiirigelin ugu jeeda sabuuradii ku dhegan, akhriskii qoraalka ayaa ku qoran. Waxyaabaha markan saan oo kale dhacdo dhibaatadu ka dhacdana waxaa ka mid oo cuduradu ka dilaacaan nadaafadda iyo bulshadu markay soo kordegtay iyo si gaar waxaan rabaa maamulka xaafadda iyo maamulka kaamka in uga sii shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Gutaale, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.